waa dhowahay magacaygu waa ceeblo maxamed maxamed waxaan ku guulaystay telefoon samsung ah waxaa i guddoonsiiyey guddoomiyaha maxaa la dhahaaye degmada xamarweyne waxaa deeqdaas igu deeqay shirkadda somtel wallaahi aad baan u farxay intaan u sheegay baa wax yeesiin ka badan inta aan dad u sheegay taas waa wax iila midaba ma jirteen qofka ku guulaystayna aad baan ugu mahadcelinaya qofka inta u bixisayna aad baan ugu mahadcelinaya aad baan ugu faraxsanahay inta hadyadda qaadatay wallaahi wax weyn baa ii muuqday oo waxaan isleeyahaba adii caruurtaadii waxoo dhan bal marba idin saa wada mari doontaa inkastoo aniga odagayga aan wadanno adii caruurtaadana maxaan ku idhaahdaa iyo qaraabada dhan amay wada qaataa ma isleeyahay.